ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha dawliga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxana uu ugu hambalyeeyay maalinta fasaxa shaqaalaha adduunka oo ku beegan maanta oo kale warbixina murtaasi ku saabsan Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool ayaa soo koobaysa Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa waxa uu hambalyo ku aadan maalinta xuska 1 May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka isla markaana si weyn loogu xusay caalamka iyo waliba gudaha dalka Soomaaliya u diray shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba kuwa gaarka waxa uuna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya shaqaalaha uga mahadceliyay sida ay ugu dhabar adeegayaan shaqada ay u hayaan shacabkooda sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa waxa uu shaqaalaha Soomaaliyeed ku dhiirigeliyay in ay wadaan howlahooda isla markaana ay dalka horumar gaarsiiyaan si shacabka Soomaaliyeed ay uga baxaan kalsooni daradii ku dhacday bismillaahi raxmaan raxiim waxaan maanta ay bishu tahay 1 May 2017 ugu hambalyeynayaa shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maalinta shaqaalaha oo ku beegan maanta ay bishu tahay 1 May waxaan uga mahadcelinayaa shaqaalaha Soomaaliyeed Soomaaliya ka shaqeeya shaqada wanaagsan ay u hayaan dalkooda dadaalka ay u muujiyaan dadkooda iyo sida ay ugu dheelan yihiin maalin walba inay horumariyaan dadkooda iyo dalkooda waxaan aad ugu qudurdaarayaa duruufaha adag ay ku jiraan kuna shaqeeyaan laakiin waxaan dadaal ugu jirnaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan duruufahaas ka wada baxno innagoo gacmaha haysaysananaan haddii Ilaahay yiraahdo dalkeenna hore u marino waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaalaha Soomaaliyeed ee dhan inay sii dardargeliyaan howlaha adag ay ugu jiraan soo celinta kalsoonida ummadda Soomaaliyeed iyo horumarinta dalka maanta waa maalin farxad leh waxaan idin rajaynayaa inaad farxad kula xidhaan dadkiina idinkoo nabad qabana aad ku soo noqotaan shaqada haddii Ilaahay yiraahdo maalinta berita Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool Afrika Gabal TV Jowhar